وزير كيورا وزارة الرمها دبدا سوماليلان محمد بيحي يونيس ايا سر رسمية حلكي وغوريتي وزير كعصوبة وزارة سيدوان مدحوينها سوماليلان وصوم مقعابي دكتور سعد علي شريب مناسبة بلارنا لغو قبطي مقالة هرقيسة ايا وحاك سوقيب قرأي حبنا كمداح قولها وزير ردا حبنا كسعودي حل لبانا دا لبضا قول بارلمان قردي دوانيس عسلي qaar kamida wakiilada Soomaaliland u fadhiya wadamada qaar kood iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka gaar ahaan kuwa sida tooska Soomaaliland uga taageera arrimaha doorashooyinka iyo horumarinta waxaana xubnihii munaasabadani ka hadlay kamidaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradaasi iyagoo labadooduba soo dhaweeyay wasiirka cusub ee wasaaradda sidoo kale waxa ay sii sagoontiyeen isla markaasina ay ku aamaneen waxqabadkiisa wasiirkii hore ee wasaaradaasi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland maxamed biixi yoonis oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu soo jeediyay hadal dheer oo intii sabadnay la xiriiray waxqabadkii intii uu xilka hayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shireb oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu shaqaalaynaha wasaaradda arrimaha dibadda ku codsaday inay ula shaqeeyaan sida ay ula shaqeyn jireen wasiirkii hore iyo si ka sii fiican aan jeclayna halkan uga ballan qaado shaqaalaha wasaaradda hadii la leeyahay wax uu leeyahay ka jiraan ballantaas waxa weeye waa wada shaqeyn isdhegeysi taageero dhiirigelin ku salaysan wada soo saar shaqiyo raacan shaqeyn iyo dadaal mudan wasaaradda sidaan laga sheegay xil qoys baa saaran howlo badan oo weyn yaallaan sida awooda kuma filan laga shaqeeyo todobaad ilaa labadii mihiye waxaa dhici kartaa in maalmo badan deegaanka dambe soo noqono iyo habeenkii. محمد فرح ومادة صومالي تشانل هرقيسة.